عبدالله أحمد محمد أوقات ترسل مسؤولين تسرسرة حزبك معارض كه وطني ومن تورباهين تأكل هذا اللي مجال هذا هرجيسة أي كهذا اللي ميزانة وزارة المالية دوان كلها وكل دو أنسحيين وحنا وتلمامي إن أي ميزانة داسي كشرتو مد مدو بدن iyo musuqmaasuq isaga oo sheegay in aanay sharci ahayn in wax ka bedel lagu sameeyo miisaanada golaha sharci dejinta ee wakiilada ka soo baxday waxana uu yiri arinta miisaaniyadu runtii waxay sheegaysaa kartida ama awoodda xukuumadda inay wax maamusho ee sida u xusayso maxay yelay ee waa ogeydino aad bay ula raagtay oo sharciyadkeedii la soo gudbin lahaa iyadoo uu dhiman rabo ay si degdeg ah maalin iyo laba ay ka harsan tahay bay geeyeen golaha ee la raagisa ay la raageen ee muddo dheerna ay haysteen xukuumadu haysatay suluug badan bay lahayd waa ogeydeen wixii ay keeneen ee loo ansixiyay haddana inay khaldaan waxay ku tusaysaa dhinaca loo socda inay aanay caddayn jamhuuriyadduna ay jahwareer ku tahay waxa nasiib darro ah in wasaaradihii ay taagan yihiin oo ciidamadii qaranka shaqaalihii wixii oo dhan maadaama miisaaniyadu ay khaldantay in lagu gaboodfalo ama la taataabto wixii sharciga markaa la mariyey ee golaha wakiilada oo isagu waxba ka dhibinba wixii ay wateen buu ansixiyey haddana iyada dib loogu noqdo oo mataqaanaa badhan la sii daayo badhan lala xaro badhan la bedelo de waa sharci darro sharci darrana dalka ma dhaqdo xukuumaddan xaqiiqatan waxa weeye dhibaato culus ba haysata wax kalena maaha waa dhibaato maamul habkii loo dhisay waynu ogeyn wakaalada aan jirin baa la abuuray wasaarada ayaa la dul saaray aan dul saarmi karayn brosijarka xukuumadda markii hore la mariyey way khaldanayd waa ogeydeen xilliga dhalaariye iyo xilligan kale ee mataqaana way kala bedelnayn waa ogeydeen waxa weeye xeer ilaalihii ii sheeg shaqada ka dhexaysa wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo sidoo xeerku qabay ee mataqaana golaha wakiilada ay ku magacownaayeen dee kumay soo bixin waa ogeydeen dhibaatay ku qaatay inay isku fadhiisiyaan miisaaniyaddii iyo wasaaradihii soo baxay muddo dheerna way ku qaadatay maanta markaa haddana iyadii inay ku noqdaan oo khaldaan waa mar labaad hadduu sii go-ay weeyey marka waxaan u arkaa arrin khaldan baan u arkaa waxaanay tilmaamaysaa tamar darrada xukuumadda xagga farsamada iyo shaqada ayay tilmaamaysaa ta mas-uuliyadda kuwaad xukuumaddan bay saaran tahay waxaana filayaa wax khaldan inaanu u shaqayn karin sharcigu ma aqbali karo in mar walba sidii la doono laga yeelo ma aqbali karo hadda siday ugu maqaalaha way ceshadeen way isku maqan yihiin inay saxaan ayaa laga rabaa hadday si xiwaan intay socon mayso runtii ninka haddii ulakac uu u jabiyo xeerkii miisaaniyaddii uu soo saaray golaha wakiilada ee la ansixiyey uu ulakac ugu bareero dee waxa weeye waa xutooyaxoola dadweyne weeye waa dadkii ola dhacay weeye waa dhac iyo boob bay ka dhiganta ninku siduu doono ma yeeli karo ma maalmaaluuqi karo miisaaniyadda qaranka sharci bay ku soo baxdaa sharci bay ku socotaa sharcigaasaa takrifalkeeda iyo nidaamkeedana uu ku shaqaynaya haddii intaa wax laga bedelo waa dhac dhacana dee waxaweye kulmihi hadda muu bilaabin hadduu taa tooska a galana dee waxaweye waa dhita u taalla iyo dhibaato u taalla wey geesta kalena cabdilaahi axmed maxamed waxa uu ka hadlay sixirbararka ku yimid guud ahaanba miciishada gaar ahaana rootida oo maalmihii ugu dambeeyey sixirbarar ku yimid iyo wakaaladda biyaha caasimadda hargeysa oo qiimo boqolkiiba kontona ku kordhisay macaamiisha dadka ay biyaha siiso wakaaladdu waxaana uu yidhi meelaha la yaab kale waxa weeye xukuumaddan markay timi waxyaalaha aada u ballan qaadaysa ee ummaduna ay ka sugeysa waxa weye sicir bararka sidii loo yarayn lahaa sicir bararka keliya maaha sarifka suuqa doolarka la dagaalankiisa keliya maaha waxa weye macaashada ay dadkani ku nool yihiin sidii loo sahli lahaa weye arrintanaad iminka ka dhawaajisay ee biyaha ahi waa lafdhabarka dadka masaakiinta ah iyo dadka wax haystaba halka ay ku nool yihiin weye halkan biyaha in la jabiyo mooye in la qaaliyay sabab keenaysa ma jirto waxaa la sugayay mashaariicdii laga sugayay inay fulaan waxay noo da-ay roob waaweyn bay noo da-ay alxamdulilahi rabbil caalamiin sabab aynu maanta u kordhinaa biyo u kordhinaa dhaca aan kuu sheegay ka mid tahay waa jeebkii dadka oo la boobayo wey masaakiinta roodhida iyo ku nool biyaha ku nool iyagu wax kala helin haddii labadaa la dalaco micnaheedu waxa weye in gacmaha laysula tago wey taasina waxa weye waxyaalaha dhibaatada keena wey waxa weeye in nina doolar uu gurigiisa ku gurto beero ku beerto nina biyo u cabo uu waayo iyo waxuu cuno uu waayo taadar xaq maaha xaq maaha jamhuuriyaddana sida xaqu maaha xilligan aynu maraynana xaq maaha waxay ahayd maanta hargeysa iyo jamhuuriyadda inteeda kaleba inaan roodhina laga fekerin soddon sano dhudhub aynu maraynaa oo qaran ahayn biyana aan laga fekerin bay
نصيب ضرر بيه بقوله كنت من الكردية وحكومة دي ولا بكردية وهو حلقة شو ذوي محمد حسين شامع ستار تي في رقيسة.